Wa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa si weyn loogu ciiday magaalada London sidaa arkaysan kumanaan muslimiin ah ayaa u dareeray dukashada salaada walow ciidan inteeda badan lagu dukaday masaajida maadaama qaboobihii uu bilowday ayaa haddana saaka ciryaamo cirka isku shareertay taasoo sababtay xitaa in la is arki waayo laakiin galankii dambe ayay adceedu soo baxday oo jawiguna uu isbedelay dadkuna ay awoodeen inay u soo baxaan dibadda iyo waliba goobaha lagu ciyaaro iyadoo ciidii la soo dhaafina Soomaalidu ay ku dukadeen baag sidan oo kale u weyn oo ku yaala galbeedka waqooyiga iyo centerka magaalada London ayaa haddana ciidan aanay u suurtagelin ciryaamada jirta iyo qabowga awgiisa inkastoo ciidii hore ay caruurtu aad ay ugu raaxaysteen goobo qaas ah oo ay jaaliyadu Soomaalidu ay u diyaarisay in lagu ciido TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu booqday goobo aad u fara badan oo dadka muslimiinta gaar ahaan ummada Soomaaliyeed ay ku dukadeen. Waxna mikrofoonkeen u la dhaxmarnay dadkii halkaas ku dukaday waxa aan weydiiyay bal ciidda siday warkaan. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa all wixii muslimiina codkayga maqla insha Allah ta'ala adduunka ku nool. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Taqabbal Allahu minna wa minkum. السلام عليكم وحنا سلام يا دتك السلام كونوا المال والبيجوجان السلام عليكم عيد مبارك وحنا سلام يا عيالك وحنا هل كان كسلام لها كنا رح إلدي ذي قرابة ذي أكل جوجا سومالي سويدن قارانا عرورت ذي حاسك يجوا جوجا سويدن وحنا هل كان لي عيد ونعكسن كلكم عام وأنتم بخير وحنا كسلام يا دمان ومدة سومالية ملك استوجبته وحنا لنا كل عيدة عيد الله ضحى إن إلهي مرة محمد تذا كلي نوق جرسيو عاف ما ذي عمر دير كل واحد كلامه كسلام يا مرة أمد الصومالية مرلبات كنا المانت الصومالية دبعت ذا آدي آدو وين هاي ستو وحنا لا نهاي مرة لا وقبر لنا مرة ما إن نبض وضن كنا كذا اليوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وسلام أنتين بهذا يونيفرسال تي في عيد مبارك نوادي الله هاي أمد المسلمين تا يو أمد الصومالية ملول بيجوعان وحنا الله هاي عيد مبارك waxaan ilaahay ka baryaynaa dhamaanteen hanan loo wada duceeyo muslimiinta iyo Soomaalida dhibaateysan kulligeena macnaha ciidan ciideeda kale ilaahay nabad hanu gaarsiiyo maanta waa maalin weyn oo taariikh islaamku ah waa ciidul adxa muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leenahay mudan kula caan baan tuun bixir carruurteena Soomaaliya joogtan iyo dadkii dhibaatada haystana waxaan u rajaynaynaa mudan inay waqti farxad la soo marto maadaama in muddo ay ku jireen maaratay dhibaato bismillaahir rahmaanir rahiim baafa aad iyo aad mahadsantahay saaxib maanta waa maalin ciid ah oo ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wada ciidayaan iyo guud ahaan islaamka waxaan halkan fariin uga dirayaa salaan qaasa reerkayga labadeeda gabdhood aan jeclahay iimaan iyo xayaad iyo hooyada sacdiyo iyo walaalahay dhamaan reer aadan geediyo kale waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhamaan baahda saxaafadda meel walba adduunka joogaan gaar ahaan saaxiibkay baafe abukar mahdi injineer axmed iyo baahda universal meel walba adduunka joogaan sidoo kale waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ummada soomaaliyeed waxaan rabbi uga baryayaa in sanadkan sanadkiisa ee barwaaqo iyo nabad ku gaaraan ilaahayna uu dhaliyo nabad iyo dowlad aad iyo aad u wanaagsan oo ay ku degaan haddii rabbi idmo ciidii soonfureed ee ciidul fitriga ayaa soomaaliya aad u fara badan waxay ku dukadeen baagag noocan oo kale ah iyagoo halkaasina ay ku duceysteen islamarkaana ay isku arkeen muddo badan iyagoo kala maqnaa ciidan nasiib darro saaka waxay ku soo aaday maalin ciryaamo iyo maalin aad u qabow badan oonay u suurtagelin in sidan oo kale baagaga loogu dukado laakiin waxa ay haleeleen masaajidada iyadoo labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin ayaa ummada Soomaaliyeed waxa mar walba ay ku duceystaan amba hambalyadooda ay ku daraan ilaahayow sanadkan sanadkiisa annagoo nabad ah dalkeena Soomaaliya aynu ku ciidno laakiin waxay u muuqataa bisha soo socota December 30-keeda in Soomaaliya dagaalada sokeeye ay 20 jirsan doonto Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal London